Sheikh Nuur waxa magaalada jira ka ganacsi daroogooyin magacyo badan leh oo maala laga kasbo haday noqolayd noocyo tubaakooyin loo bixiyo daroogooyina jaad waxa kala jira farmashiyaasha waxay iibiyaan iyo dadka koolada gado koolada la ogyahay inuu u isticmaalayo inuu sanka iyo saarto uu ku daroogowo amba kanini dalka loo keenaba inay dhalinyarada ku daroogowdo oo ahayn lil ilaaj ka ganacsigeeda sharci islaamku muxuu ka qabtaa الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد أرطى الضوما إلهي وإن أغانو من دوريها وأم الخبائث حمان وطن هو يريد وهي من دوريه أما قمرها النغضو أما حشيش النغضو أما كوة كلابتو ولا الله الله النغضو قادك يطواكذا يسيقارك يكنينك يحشيش الله طمان من دوريه وأم الخبائث وحمان يا شرطان هو يبقى تشوي صوت ابن ادمك وحيوانك كل ود ويا وعقلك عقلك وحا ليرا لقضا وحرق جيل لو لو خير عقلك قفك وحا عقل لو مغعابي حمانتو كيريا ووحا قفك كو كلا غرتو حمان يا وناك ماندوريهنا عقلك يدبوليا مركا وعقلك دبولمو dhammaan waxaa imaanaya shar oo dhan qofkii maarki markuu daboolmo amnigay taaban dadka uu dilaya marka maanku daboolmo wax weeyaan qofku doono dumarki waa kufsanaya qofkan wax kasta oo uu xumaan u samaynaya sidaas daraaddeed waa camal shaydaan sida rabbul caalamiin uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu innama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuu waa shaqo shaydaan ee ka fogaada sidaas weeye waxaana qamra la yiraa siduu nabigu yidhi sallallahu calayhi wasallam xadiiska muslimka min xadiidi ibni cumar kullu muskir khamr wax kastoo maandooriyow magaci kasta oo loo yeelaba nabiguna wuxuu yidhi waa kullu muskirin xaraam maandooriyo dhanna waa xaaraan in laga ganacsado waa xaaraan qadcana imaam muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyay min xadiidi cabdullaahi ibni cabaas nabiga sallallahu calayhi wasallam nina maandooriyo u keenay markaasaa nabigu ku yiri miyaadan ogeyn alla inuu xarimay kaasuu yiri maanan ogeyn markaasaa ninkii nin dhegta wax ugu sheeg nabigu wuxuu yihi maxaad u sheegay soo gad aan dhahayu yihi mar haddaysan bannaanayn cadideedu or iska soo gad nabigu wuxuu ku yidhi ina aladii xarama shurbahaa xarama baycahaa ilaahay xaaraamtinimeeyey cabitaankeeda in la gadana waa xaaraamtinimeeyey sidaas daraaddeeda waa xaaraan maandooriya in laga ganacsado dhammaan dadka ka ganacsana tujaarta soo dejini ayraboorada ka keeni dekedaha ka keeni kuwa fududayna inay dekedda ka soo baxdo iyo ayraboorka kuwa baqaarada iyo tukaamada iyo farmashaaku gadaa dhammaan waxay ka shaqaynayaan baabi'inta ummadda diintooda akhlaaqdooda nafta iyo amniga iyo ummadda meelkoodii dhammaan waa xaaraan maalka nuucaas laga kasbay ee ummadda lagu baabaashay akhlaaqdoodii diinkoodii cirdigoodii naftoodii ma la mahdi doono nabigana sallallahu calayhi wasallam wuxuu noo sheegay hilib kasta oo xaaraan ku dhex ku dhasha naaraa cuni doonta adduunkana lama mahdi doono caruurta lagu koriyey iyo jirka ku soo dhashay rabbi aan uga baqno arrintaas dhammaan si mas-uuliyatul umma ah ha looga wada hortago qof walbaana rabbigiisa uga baqo وصلى الله على نبينا محمد